أنا الحمد لله رب العالمين إلهي وما هدله إله عالك سوكي كريماتا إلهي سما هدله دمان وحنالك سلام إياه بهوين تا حسبك ودني ما أنت عالك سوكتي مين باقة قيمة هاي شرفت عليها هالك كتشي دلي سوى السلام إياه مرنباتك وحنالك هنبليو على سوكو بكرين وقدر إياه شعب ويهي سيدة ملكها iyo karaamada iyo qiimaha ay sharafta ku jirto u galay doorashadii dalka ka dhacday gaar ahaan taageerayaashii xisbiga wadani ee sida milgaha iyo maamuus kale u siiyay codkooda xalaash ahaa si siiyay xisbiga wadani waanu ka xunahay ayaan darada dhacday waanu ka xunahay runtii waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa aniga ku hadlay afkii dhaqanka ee gobolka Salaag gaar ahaan afkii bahweynta ee xisbiga wadani waxaan markii hore halkan ka cambaareynaya cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen kubishkii qaranka waanu cambaareynaynaa waayo xilkii loo igmaday ee ummadda u dhiibatay iyo amaanada ay u dhiibteen way barbar mareen dhaartii iyo kitaabkii ilaahayna way dhaafeen wayna jabiyeen waana ka baxeen waana cabaaraynaynaa go'aanka ay soo saareen waxaanu kaloo ka hadlaynaa go'aankii qaraaraa ee guddoomiyaha xisbiga wadani qaatay ee ku salaysnaa xagga nabadgelyada waan ku hambalyeynaynaa waa ka fursan waayey markii la dabcay in dalka dagaal laga rido laguna ismeeyo wadaniba dagaal ka riday dalka go'aanka uu ka qaatay waa ku hambalyeynaynaa anana waanu qaadanay kaa nabadgelyada shacbigana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada guddoomiyuhu qaatay waa nala qaadanay dhammaanteena kaasaanu idinku baaqaynaa inaanu qaadanno nabadgelyadu dhammaanteen buu nagu wada baahanna cid gaar iskaba leh wixiise lagula kacay shacabka mudaharaadka salmigaa waday ee ciidamada qaranka iyo kuwa bilayskuba kula kaceen ee rasaasta loo miidaandiyey lagula kacay waanu cambaaraynaynaa waxaana ka dambeeyey arrimahaas uu mas-uuliyadooda iska leh xukuumadda hadda kasii tegaysa talada gaar ahaan labada jaran iyo erika madaxtooyada fadhiya ba amarkaas ka soo baxay waa la ogyahay beenbeen maaha waxaana loogu talagalay in dalkan dagaal ka dhaco laakiin arrintaas waa laga hortegay gacantaanu ku qabanay waanu diidnay in maatadayada shacabka iyaga la khaldo taa waanu diidnay cidda lasii hordhigayay inay dagaal ka dhaco isgaranaysaa waa la diiday taa waxaanu kaloo ka hadlaynaa arrimahaas ififaaraha xun ah ee laga hadlay ee ay keentay doorashadii horta mid iyadu cadaaladii god baa lagu riday Hargeysa cadaaladii god bay ku riday waxaan maqlayay ummad ka hadlaysa nabadgelyada baaryahaanu baaq sii daynaysa nabadgelyadii ay laga hadlayay waa nabadgelyadu nin walba gacantu koraya laakiin waxaan la yaabaa ummadda ay taaleeg min shiikh min culimo min suldaan ka hadli laa wali ka hadli weyn wixii cadaalad darada Hargeysa taaleeg ka dhacday taas mid aan kusii shaqaynayna Hargeysa cadaaladii dalka bad bay ku riday sidaan ugu sii shaqaynayna waa adagtay cadaalad xumada halkaa taalla Hargeysa taalla ee kitaabkii Ilaahay lacagta la dhaafsaday mar haddii dhaartii ilaahay lagu shaqayn waayey oo wacadkii iyo aaminaadii ummadda la aaminay lagu shaqayn waayey taasaan uga sii mid noqonnaa atadeedu waa adag tahay waxaana sidaa la sheegay annagu halka hadda go'aan ka ridi mayno shirar baa halka ka socda loo socday muddo dhalkoodii baan sugaynaa gogol baa halka taalla sidaa la idin sheegay taasaa go'aamada iyadu ka soo bixi doonaan iyo masayrka
قولك يا عيس يبعوين تحسبك مركزي وحنا نقول بقى يبعوين تحسبك ودني تبدي يقول مركزي كل شو قال إيه من نمو يا شدان يا الله فرفرين إيه قامر يجسني ما ذي كوش قين شيء هل كذو هاتو إيه سكوا حنا شو ذي إيه قال بقى صوت يا أنا هنا لك وها في فارع هالكيا له ترى أنا كفرنا كرنا وأنا لك لو قصوا قصوا صار دونا قصوا هذي عمرينه وهذا هذا قامه كسي شيء بين هذا عسى قصوا بحد دونا وإحنا لو كي العاصمة جار كيس يوحي على ما حكوا على لقطه أما مسير كلام لقطه هالكيا قصوا بحد دونا إن شاء الله تجاه السلام عليكم ورحمة